dabaada sheekadii kun habeen iyo habeen waxaa idiin soo tabin doona anigu ah Marka Xeedar. Qisadii hore sheekadii waxay inoo maraysay wasiirka gabadhiisa ayuu ku yidhi ogow gabadhayday inuu jiray nin beeraley ah xoolo dhaqato ahaan jiray wuxuuna lahay xaas iyo caruur. Ninkaas Alla jalla wacala wuxuu u kutaaqay aqoonta muqadaa xayawaanaadka shimbiraha iyo durjoogta, laakiin hadduu xog waramo uu dhimanayo. Ninkaas beeraleyda wuxuu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisa waxay ahayd inuu ninka raaco meeshuu doono ku aado, halka dibigu shaqadiisa ahayd inuu subaxii ilaa galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe dibiga ayaa dameerkii u yimid asagoo iska fadhiya oo cawska iska cunayo. Biyahan iga yaalaan wuxuu ku yidhi way ku dhacatay walaalow, aniga waan daalay oo tacban ayaan ahay sidii beer laygu falayay, laakiin adiga halkan ayaa cawska iskaga rugaysaa, shaqo badanna ma qabati. Markaas ayuu dameerkii yidhi tal aniga ku hayo bari markii lagu yimaado oo xariga lagu qoorka lagu suro iska fadhiisa ee ha kicin, xitaa hadday ku garaacaan, haddii aad kacdana marka la fariiso markay kaa dareemaan tabardari waxay kuu keenayaan, si aad xoog u yeelato ee ha cunin cuntada iyo cabitaanka jooji ilaa iyo labo maalin. Sidaas ayaa shaqada badan kaga nasan kartaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadu ayuu maqlay wuuna la yaabay. Subaxii ku xiga markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kastoo laysugu dayo wuu kici waayey. Subaxii xigay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kastoo laysugu dayo wuu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa yidhi dameerka ha labado oo beerta ha lagu falo. Markaas ayuu dameerkii labaday oo maalintii dhan beerta lagu falay. Galabkii markuu dameerkii moorada ku soo laabtay wuxuu u mahadceliyey dibigii abaalka u sameeyey iyo taladii uu siiyey, laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, asagoo si xun ugu shallaayay in taladaas asiga siiyey dibigii. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa wuxuu u yimid dameerkii asagoo dibigii faraha ka qaaday, mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabtii asagoo tacbaan ah uu ku soo laabtay xeradii kale u mahadceliyey dibigii, laakiin dameerkii ayaa markaa ku yidhi dibigii aniga waan ku naseexeynayaa, waayo waxaan maanta maqlay ninkii beerta lahaa inuu shaqaalihiisa ku dhahay beri hadduu dibi kici waayo waxaad geysin kabaanlaha si uu u qalo, wax faa'iida laguma qabee marba hadduusan beerta fali karin. Markuu dibiga hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahadceliyey wuxuuna dhahay beri waan howl bilaabi doonaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadaasna uu maqlay. Subaxii markii la gaaray dibigiiba wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno asagoo shaqa isku diyaarinayo. Subaxii markii la gaaray ninkii beeraleyda ayaa arkay fagfagta dibiga ka muuqato iyo sidoo shaqa diyaar ugu yahay ayuu qusul la dhacay. Naagtiisa oo meesha taagan ayaa maqashay waxayna ku tiri maxaad la quslaysaa? Markaas ayuu wuxuu yidhi haddii aan kuu sheego waa dhimanayaa, ee ma kuu sheegaayo? Markaa ay ku adkaysa ayay tiri inaad ii sheegta waa hawaanku, waa inaad ii sheegta. Markaas ayay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii isugu wacay waxayna tiri hawaanbu waa inuu ii sheegaa. Kii ayaa isku day inay naagtii la hadlaan oo ka celiyaan, laakiin way ka diiday waxayna tiri waan ogahay aniga inuu kinaaye ee ha ii sheego, wuxuu ku quslaya xatii haddii uu dhimanayo. Ninkii beeraleyda ahaay naagtiis aad ayuu u jeclaay, wuxuuna go'aansaday inuu u sheego. Wuxuuna aaday gurigiisa si uu laba ragac oo sunno u tagto, isagoo dhex jiro ayuu wuxuu maqlay eygii guriga joogay oo diiqa la hadlayo. Wuxuuna ku yidhi diiqo adiga halkan ayaad 50 doore iskaga dhex fadhisaa, saaxiibkaana wuu dhiman rabaa. Markaas ayuu diiqa yidhi wallaahi saaxiibkii haddii uu caqli lahaan ahay uu iska idbin lahaa, aniga 50 doore fadhiyo midii igu kabirto inaan idbaa midda kuwa kale aad ka fadhiistaa. Waxaase fiicnaanahayd in saaxiibkay lagtiisa idbiyo ilaa ay ka toobad keento. Ninkii beeraleyda ahaa hadalkaas markuu maqlay kadibna ayuu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisa, wuxuuna ku yidhi qolka soo gal, goon ayaan kugu leegayaa. Markay qolka soo gashay ayuu si dar u garaacay ilaa ay ka qayliso aan toobad keenaa. Halkaas ayay naagtii hadalkeeda ugu noqotay dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshii ninkii badbaaday. Markaas ayuu wasiirka gabadhiis ku yidhi adigana sidii dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqaa, intaad isleedahay dadka kale badbaadi, naftaada halis ay gelin. Markaas Shahrazaad maqashay sheekadaas ayay waxay tidhi wixii dhacay ha dhacee, boqorkii iyo guur anigaa diyaar u ah. Sidii ayay gabadhii boqorka loogu guuriyey, waxaana gabadhii Shahrazaad ay la siiyey dardaaranta walaasheed ee ka yar Dunyaza, ayadoo ku tiri markii boqorka la ii geeyo
waxaan ka codsanaa habeenkaas markuu dhantantiis iga gaaro inaad habeenkii wehel ii noqoto. Haddii u ogolaado waxaad igu dhahdaa abbaayo, maad noogu sheekaysan sheekooyinkaga cajiibka ahaay oo ka mid ah sheekooyinkii halaasiga ahaayn. maadaama beri naga tagaysid, lagu dili doono anigana insha allah sheeke aan boqorka kaga takhalus ayaan bilaabayaa. kadibna gabadhii sidii ayaa lagu galbiyey. markii boqorka loo geeyey ayay gabadhii shahrazaad ayay aweysay. markaas ayaa boqor shahriyaar yiri, maxaad u oynaysaa? waxay tidhi, waxaa jiro gabar walaashay ah oo iga yar, waxaan rabaa inaan sagootiyo iyo ogolaaw. markaas ayuu ogolaaday. kadib markaa duniyaasa imaaday ayay habsiisay ayadoo sagootinayso. markaas ayay duniyaasa tidhi, abbaayo maad noogu sheekaysi sheekooyinkaaga halaasiga ahaay mid ka mid ah. markaas ayay shahrazaad tidhi, waan kaaga sheekeynay hadduu boqorkii noo ogolaado. markuu boqor shahraaliya dalkaas maqlay ayuu yidhi, bal aan maqle sheekooyinkaad mid ka mid ah. halkaasna nagu ekaa xalqadii labaad. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah sharmaarkii xeedar.